munaasabad ballaaran oo lagu daafurayay kaar qaadashada gobolka Sool ayaa lagu qabtay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood waxaana soo qabanqaabiyay guddiga doorashooyinka qaranka waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta guddiga doorashooyinka qaranka gudoomiyasha saddexda xisbi qaran wafdi wasiiraha oo hoggaaminaya wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waliba dadweynaha u tiro badan ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta guddiga doorashooyinka qaranka dadweynaha reer Sool oo aan aad ugu mahadnaqno waxaan leenahay kaarkiinii qaata oo sharciyan ku qaata oo qofkii xaqa u lahaa qaato kaarkanu ma aha kii lagu gelayay ama lagu dooranayo madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen oo keliya waxa weeyaan kaarkaad ku dooranayseen xildhibaanada deegaanka iyo xildhibaanada qaranka maanta komishankan aan afkiisa ku hadlayo waxaa sharaf weyn u ah inuu Laascaanood maanta ku dhammaystirayo diiwaangelintii oy Sool iyo Senaagihiin labadii ugu dambeeyey lixda gobol doorasho ee aynu rumaysannahay hadalada kii kala qalan madashu waa taa munaasabaddu waxa weeye diiwaangelintii aad ka dharagsanaydeen ee soo socotay burca ka bilaabantay sannadkii hore marka ilaa intaa weynu soo soconnay geedi socod adag buu ahaa duruufo badan buu soo maray dhibaatooyin badan baa ka hor yimid carqalado badan baa ka hor yimid falilaahi alxamd wuu dhammaaday guul baynu ku joognaa waynagaa maanta gunaanadaynaa Laascaanoodna joognaa falilaahi alxamd waa diiwaangelinta dhammaystirkeedii oo maxay ah kaar qaadashadii haddaba lo fiirso waa kaar qaadashadii waxa alla wax kaloo raacsani ma jiro hadalkayga waan soo gelgeli doonaa taasi waa ta guud ay tahay saddex meelood baan ka hadli hadaba kii kala qalan waxaan la hadli saddexda xil madaxweyne nimo maagan ee halka ay daba fadhiya waa bulshaweynta gobolka Sool ee milgaha leh ee sharafta leh ee ammaanta mudan ee weligoodba ahaa horseedka wadaninimo iyo wanaag socotaan madaxweynenimo ninkii ilaahay siiyaa heli taa ilaahay baa haya iyo ciday shacabku u codeeyaan war ma leh waxaynu ku ballannay inaynaan kambayn gelin oo inaan kambayn durbaan tuban aynu sugno xilligeenu ku ballannay arrinta waa jimcaha ah haddii ilaahay ka dhigana la kala diro shaqaalaha dhammaan gaadiidka iyo ciidanka ka qaybgeli doona hawl maalmeedkii iyo hawlihii o dhan waa diyaarsan yihiin hadday tahay kaadharkii oo loo diyaariyay goobahoodii wayna ognahay gobolkani wuxuu leeyahay 177 goobood ayuu leeyahay 177 goobood waa loo diyaariyey kaadharkoodii waa loo xirxiray shaqaalihii waa diyaarsan yihiin waxaa hadhay oo keliya in la dhigo iyo qofkii xaqa u lahaa inuu yimaado oo qaato kaadhka guud ahaan waxay ka socon doontaa caasimada Laascaanood 7 maalmood oo hore oo ka bilaabmaya 12-ka bisha sida aan sheegay dhammaan doonana 18-ka bisha haddana waxaa dib loo bilaabi doonaa 14 maalmood oo la dhigi doona caasimada markaa waxay isugu iman doona goobihii oo lasoo yareeyey oo lasoo koobay sidii gobollada kale ay sameynayeen horumar ka muuqdaan aad iyo aad idinku bogaadinaya maanta jaamacadana ka mid tahay wadooyinku ka mid yihiin nabadgelyadu ka mid tahay taasoo waxayna tusisaa in wax kastaba nabadgelyo lagu gaari karo xisbiyadu waa inay la yimaadaan barnaamijyo anfaca dadka oo wax u tara oo hiraadiya halkay maanta joogaan dhinac walba meel ka wanaagsan inaan ku gaadhno xisbiyada umaynaan samaysaa iyo yootan maanta alxamdulilaahi dadkeenna oo adad la abuur leh hadday dhaqaale tahay hadday suugaan tahay hadday siyaaso tahay hadday nabadtay dadkeenna oo hal abuurku ku badan yahay darteed waxaynu hor uga marray xagga dhaqaalaha in maanta fursadda aanay dayicin mashaariicda ay sheegeen ay ka mid yihiin iskuulka boardingka iyo dhakhtarka iyo wadooyinka intooda badan waxaa lagu dhisay kaalmada aynu ka helno dibadda laakiin maadaama ay xukunka hayaan SSDF baa ka mid ah sanduuqa horumarinta Soomaaliland
USAID baa ka mid ah. SDF, sorry, SDF. Somaliland Development Fund. Laakiin dee waa la u sheegaan shacabiga ilaa mashaariicda horumarineed. Waxaanu ka hadlay kaalmo Somaliland la siiyey. Waxaynu daah furaynaa wejigii labaad iyo gebagabadii diiwaangelintii codbixiyaasha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhacday. Goobta aynu joognaa waa jaamacaddii ummadda ee Nugaal. Dadka ku guwaabinay inay kaadharkooda qaataan si ay u codeeyaan ujeeddada iyo nuxurku intaasay bay daaran tahay. Waxaa halka loo yimi kaar qaadashadii percentageka aynu ka qaadanay marka la eego waa aad u kooban yahay. Haddana waxay tusaale u tahay tirada kaarka qaadatay, tirada isdiiwaan gelisay, iyo sida ay ka muuqata dadkeenna inay ugu heelan yihiin wixii imika ka dambeeyana inay qaataan inta harsan. Waxaa leeyahay shacabweynaha gobolka Sool oo shacab aad iyo aad u qiimo badana ku dadaala qof kasta inuu qaato kaarkiisii, inaynu kaararka qaadanno, ku dadaala inaynu codkeenna muujino. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa oo ku qiimeynaynaa axsaab haddii la yahay, mucaarad haddii la yahay, iyo muxaafid haddii la yahay, ummadda maxaa loo qabtay? Sharaf gaar ay noo tahay in maanta intaasoo wufuuda oo kala duwan ay magaaladii Laascaanood nuugu martay yihiin iyadoo wax dhibaya wax mashkiladi aan jirin. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Laascaanood.